meeshaan waxay naga doontaa bisha furusta wadooyinka marka kelmadaada awalan waxaan halkan salaam qeyb badan uga soo gudbinaynaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ustaad xamse cabdi iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan taagan iyo gabdhaha soomaaliyeed ee quruxda badan ee mar kasta adigu nooleeyo maaragtay dalka iyo dadkaba. intaas kadib mudane ra-iisul wasaare, farxadayay noo taha maanta inaan waddadii kale ee halbowyaha ahayd ee isu socodka magaalada muqdisho muhiimka u aheeday annaga iyo shacabka reer hodon iyo maamulka gobolka iyo jambarka oo iskaashanayo inaan dhisno maanta, adigana aad xariga nooga jarto fursad ay noo tahay. haddii ilaa idhaahdo maalintaan bilaabayna waddadan siday ahaaday iyo maanta sida ay tahay, farq weynayaa u dhexeeyo. marka shacabka reer hodon waxay garwaaqsadeen ahmiyadda ay leedahay waddada ayay nala qaateen, mashruucii dalka ay ku dhisay hal doolarna horena waa u najaxyay, mar labaadna waa najaxyay. mudane ra-iisul wasaare, sida uu ka dhawaajiyey agaasimaha xiriirka degmooyinka ee dhiga cadde, bishaan waxay naga doontaa bisha furista waddooyinka marka kelmadaada ku haboon kaadhi doono dalku. waxaa laga yaabaa inay tiraahdaan dadka qaarkood dagaal uu ku jiraa, laakiin annaga isku dhan wax dhaanso iyo wax dheelaba annaga isku dhan. marka insha allahu inta kalena adigaan kuu deynaynaa mudane ra-iisul wasaare kusoo dhawow kelmadaada munaasabka ah. ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban, ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. uga shuba ii dahab code nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees.